kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah weerar qaraaxyo ku bilowday oo ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Buuleberde kooxda Al-Shabaab oo maanta burburisay garoon diyaaradeed oo ku yaalla degmada Buuleberde dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal halkaasi ka dhacay iyo howlgallo ciidamada halkaasi ay ka wadaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda maanta ay ku sugan tahay degmada Buuleberde ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo iminka u wareegay dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Roble si ay xildhibaannimo u helaan haddaba maxaa keenay in siyaasiyiinta gobollada waqooyi ay ka wada guuraan dhanka villa soomaaliya ee madaxweyne farmaajo oo ay taageero u raadsadaan ra-iisul wasaare Roble taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal xijaar oo ciidanka booliiska ka watay jaamacadda ummadda kadib markii ay ka diideen codsi uu u dirsaday haddaba waa maxay codsiga jeneraal xijaar laga diiday ee ciidanka ilaalada uu kaga watay jaamacadda ummadda fahad yaasiin oo diyaariyey qorshe uu kaga argoosanayo ra-iisul wasaare Roble si uu caawa u imaado magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya haddaba maxaa ka jira fahad in uu diyaarad ku iman doono itoobiya kadibna uu gaari ku iman doono magaalada muqdisho dowladda itoobiya oo bilowday qorsho dib lagu soo dooranayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen oo maanta kulan la qaatay safiirka itoobiya ee soomaaliya qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino aanu ku horeynay wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraaxyo miina ku burburisay garoonka diyaaradaha degmada Buuleberde oo dhawaan uu dayactir lagu sameeyay garoonka oo dhismihiisa shalay la soo gabagabeeyay ayaa gabi ahaanba burburay kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku xireen qaraaxyo nooca miinada ah waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraaxyada ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buuleberde sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraaxyadaasi inta la xaqiijiyey waxaa qaraaxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex kale sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay dhinaca kale waxaa garoonka la burburiyey si wada jira uga howlgalaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee Amazon kuwaasi oo durba howlgallo ka bilaabay halkaasi weeraradan qaraaxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buuleberde ayaa ku soo aadaya iyada oo shalayto uun la soo gebagabeeyey dhismaha garoonkaasi Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaco bartamaha dalka Soomaaliya guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa si adag waxa uga hadlay buuqii xalayto lagu sameeyey doorashada aqalka sare gaar ahaan kursi ka mid ah kuraasta beelaha xawaad leh kadib markii xubno ka tirsan golaha buuq ay ka sameeyeen howlkii doorashada ay ka socotay guddoomiye ku-xogeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq oo ka hadlay falkaasi ayaa sheegay in guddoonka uu gudbiyey dacwad ka dhana xildhibaanada buuqa sameeyey si loola tiigsado sharciga sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey oo gaarayo ilaa iyo saddex xubnood lagu qaadayo waxa uu ka qabo xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada codaynayay ayaa sameeyey buu yiri qaab anshaxdarro ah dacwadoodana waxaa loo diray sharciga oo ah meesha lagu kala baxo xeer hoosaadka inoo yaalana wixii ku qoran ayaa lagu qaadayaa ayuu yiri Siraaji Sheekh Isaaq Siraaji ayaa intaasi ku sii daray in doorashada kursigan la qaban doono isla maanta maadaama xalayto fowdo ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada kursigan oo ah kii lixaad oo doorashadiisa lagu qabanayo Jowhar ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim Cabdilqaadir Xanafi Sheekh Bashiir Cabdulaahi Axmed Tawaad Caasho Xuseen Abubakar iyo Cabdulle Cabdi Xuseen si kastaba doorashada Hirshabeelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysaa heer gebagebe ah waxaana lagu wadaa saddexda kursi ee ugu dambeyso in la doorto xilliyada nagu soo aadan wasiir ku-xogeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdi Ibraahim Warsame oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha villa Soomaaliya wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhaxayso madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo weliba horsocod la'aanta doorashada islamarkaana lagu xallin doono magaalada Garoowe
wasiirku hadalkiisa sii wato ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan uu saameeyey doorashooyinka uu soo dhammaan doono, laguna soo gebagabayn doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Sidoo kale, Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreeyo dalka, waa farmaajo iyo roob leh si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Garoowe, isagoo si weynna u boogaadiyey shirkaasi. Ugu dambeynna, waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirka in Puntland ay diyaar u tahay in la sii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ee haatan dalka uu ku jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland hore ay u qaadacday shirkii golaha amniga qaranka oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Siyaasiyiinta reer Waqooyi ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ugu jireen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu khilaaf adag soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Siyaasiyiinta reer Waqooyiga ayaa ka soo wareegay xafiiska madaxweynaha iyaga oo u baqayo mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra'iisul wasaare Rooble, maadaama uu isaga maamulayo doorashada reer Waqooyiga oo Muqdisho ka dhacayso. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Rooble, islamarkaana ka soo jeeda gobollada Waqooyi ee kala ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abubakar Dube iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toosa ula saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maadaama ay u sharaxan yihiin kursi xildhibaannimo. Sidoo kale, waxaa khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee farmaajo ka gaabsaday in uu ka hadlo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo sidoo kale ah musharax doonayo in sanadkan uu noqdo xildhibaan. Sababta reer Waqooyiga ay ula safteen Rooble ayaa lagu sheegay in uu ra'iisul wasaare Rooble uu si toosa isku hoosgeeyey awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer Waqooyiga. Xafiiska Rooble ayaa xaqiijin ka hor joogteyn ku samayn doonaa in badan oo ka mid a mashruuca doorashooyinka reer Waqooyiga xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka. Sidaasi darteed, siyaasiyiinta reer Waqooyiga ayaa ra'iisul wasaare Rooble u arkaa inuu waqtigan kala guurka kaga muhiimsan yahay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday oo aan wax awooda ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tan iyo markii ra'iisul wasaare Rooble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland ayaa waxaa socday dadaallo kala duwan ay midowda musharaxiinta ku doonayaan in uu Rooble xubno ka siiyo xildhibaanada gobollada Waqooyi. Qaybaha dhexe ee warkeenna ayaa daawadayaal daawanaysaan, sida ay channelkeenna u sheegeen ila wareedyo ka tirsan maamulka jaamacadda iyo booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray in la xareeyo askar ilaale ka ahayd jaamacadda oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarka General Xijaar ee ciidanka looga watay jaamacadda Ummadda ayaa timid kadib markii maamulka jaamacadda ay u diideen inay siiyaan 25 minxo waxbarasho oo dibidda ah. Xijaar ayaa la sheegay inuu codsaday minxooyin ay jaamacadda ka hesho Turkiga, Ruushka iyo Talyaaniga in laga siiyo 25 kursi oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Hase yeeshee, maamulka jaamacadda ayaa sheegay in 5 kursi oo sidaan oo kale hori loo siiyey uusan uga faa'iidaysanin booliiska Soomaaliya, balse uu siiyey dhallinyaro ka mid ah deegaanka uu dego. Minxooyinka hore loo siiyey ayaa ahaa dalka Ruushka, mana siinin ciidanka magacooda ayuuna ku qaatay. Haddana waxa uu rabaa 25 oo ah waddamada ugu fiican ee sida Ruushka, Talyaaniga iyo Turkiga. Macquulna ma ahan, ayuu yiri mid ka mid ah maamulka jaamacadda oo la hadlay warbaahinta. Jaamacadda Ummadda ayaa keentay askar kale oo gaar ah oo aan qayb ka ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mana jirto wax war ah oo aanu ka helnay dhinaca taliyaha booliiska ee eedayntaasi loo jeediyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiyey sharafeed ka ah madaxweynaha Soomaaliya ee talada hayo. Ilaa haddana ma jirto wax warbixin ah oo lala wadaagay ilaa hadda sida warbixinta aanu ku helnay, waxaana xafiiska ka jira mashquul badan oo dhinacyada siyaasadda iminka aad diiradda loogu saarayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegayo in Fahad Yaasiin uu saacadaha soo socda ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho isaga oo beddelay qorshihiisii hore. Fahad Yaasiin ayaa la qorsheynayaa marka hore in Addis Ababa uu ku yimaado diyaaradda Ethiopian Airline
oo ka soo qaadayso Istanbul oo shalayto lagu celiyay kadib markii dawladda Djibouti ay daqiiqado garoonka ku xanibtay una diiday inuu Muqdisho sii aado. Xogta aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa inuu Fahad Yaasiin qorsheynayo in Muqdisho uu soo galo xilli habeen ah isagoo ka soo degi doona garoonka Aadan Cadde qaybta ay isticmaalaan diyaaradaha militariga ee u socda Amison iyo diblomaasiyiinta ajnabiga. La taliyaha amniga qaranka Farmaajo ayaa isticmaalaa 10 baasaboor oo kala duwan oo aana nin isqariyo maadaama sirdoonka dalalka Geeska Afrika iyo hay'adaha kale ay aad u baadigoobayaan, waxaana la ogeyn diyaaradda keeni doonto Fahad Yaasiin. Maadaama wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Rooble ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha inaysan ninkaasi soo qaadi karin, Fahad Yaasiin ayaa ku eedeysan dilka ikraam tahliil, waxaana dacwad ka taallaa maxkamadda ciidamada oo baaritaan ku hayso kiiska shakhsiyaadka sarsare ee ka midka ahaa hay'adda NISA. Farmaajo ayaa difaacaya nin dembiile ah oo dil loo haysto, waxaana uu ka dhigay la taliyihiisa amniga si uu u helo xasaanad oo sharciga uu uga dhuunto, iyadoo oo uu baal maray sharciga waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka Itoobiya Cabdilfataax Sheekh Cabdulaahi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qaatay saacado badan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in sidoo kale Laftagareen iyo safiirka Itoobiya ay kulankooda ku soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ciidamo ka socda Itoobiya ay joogaan maamulkaasi. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaallo uu maalmihii lasoo dhaafay waday madaxweyne Laftagareen oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ku howlan qaboojinta xiisadda ka taagan dalka. Baydhabo ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka haatan laga dareemayo diyaargarowga doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulamadan siyaasadeed ee isdaba joog ah ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah dalkana ay ka jirto xiisad xooggan oo ka dhalatay kiiska ikraam tahliil Faarax. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, caqabad ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska ikraam tahliil Faarax, sida uu shaaca ka qaaday Jeneraal Cabdalla Cabdalla, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay'adda mukhaadaraadka Soomaaliya. Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebook ayaa shaaca ka dhigay in baarayaasha galdacwadeedkan loo diiday inay arkaan muuqaalada kamerooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Sida laga soo xigtay Janaan, tallaabadan ayaa caddayn kale oo muujinayso in madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhacay iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, aysan cadaalad u doonaynin ikraam tahliil. Baarayaasha kiiska ikraam ayaa loo diiday inay arkaan CCTV kamerada NISA iyo weliba sidoo kale xarunta Jilco, waxaana tan ay tahay caddayn kale oo ah in Farmaajo iyo Fahad ay doonayaan baaritaanka kiiska ikraan in meeshaasi lagu soo gebagabeeyo. Waxa uu intaasi ku sii daray, kiiska ma aha mid siyaasadeed ee waa fal dembiyeed lagu galay. Magaca iyo awoodda dowladda Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuusan shalayto qabsoomin shirkii uu iclaamiyey Farmaajo ee guddiga amniga qaranka. Baaqashada shirka ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli shalayto diyaaradda Turkish Airline ay diiday inay Istanbul ka soo qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qaybgeli lahaa kulankan lagu soo bandhigayo warbixinta kiiska ikraam tahliil Faarax. Fahad ayaa jimcihii laga celiyey Djibouti kadib diyaaraddii la amray inaysan dalka soo geli karin madaxii hore ee hay'adda sirdoonka. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadaasi waxay ku tilmaamtay xanibaad lagu sameeyey Fahad iyo saraakiil wehlisay hase ahaatee Djibouti, waxay dhankeeda ku sifaysay been aan sal iyo raad midna lahayn ayna keliya dhacday cillad farsamo. Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa wararkii aad ka daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale, waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.